waxaa kor u sii kacaya xoolaha nool kale iibsigooda saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Mar ay halkaasi war maanta ay warbaahintu gaadhay ayaa waxa aanu halkaasi ku aragnay iyadoo ay kor u sii kacayaan kale iibsiga xoolaha nool sida waliba adhiga oo kale, iyadoo waqtigan ay ku beegan tahay xoolaha u dhoofa dalkaasi Sacuudiga dhowaan ayuun bay ahayd markii dalka Sacuudiga uu sheegay in xoolaha Soomaalida uu ka qaaday xayiraadii. Mid ka mid ah kuwa ku hawlan kala iibinta xoolahaasi nool ayaa warbaahinta waxa uga waramay halka ay wax marayaan iyo sida uu arko dhoofka xoolaha ee waqtigan arafada. Waxaanu yidhi, anigoo Axmed Cusmaan aana wakiilada xoolaha, sayladdii baanu imanka joognaa, waxaan nala joogaa nu mahadnaqaynaa horta bulsho jaranka la yidhaha bulsho aanu mahadnaqnaa iyo istaar labadaba. Xoolihi maanta alxamdulilah aad baa loo iibsanayaa neef inle oo wax lagu reebo mooye, wax la kala reebaya adhiga ma jiro, qiimuhuna waa qiimo aad u sarreeyo la siinaya xoolihii. Sida ay noo sheegeen wakiilada xoolaha dhoofinayaana ilaa 29 bisha xooluhu way soconayaan. Marka bulshooyinka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in ay yacni ka kacay xoolaha wixii ku fadhiyey. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, lacagta waa la kala tirsanayaa, nin baa halkii laga helo, mid laga amaadaa waa jiraya, mid la loo naqadiyaa waa jiraya, laakiin ta adhiga wixii la sheegsheegaya wuu ka hadhay. Waa dabaqabsi xooluhu, aadna waa loo doonayaa. Iduhu waxay marayaan 56,000 iyo 62,000. Orgida waaweyni waxay marayaan 57,000 iyo 80,000 inta u dhaxaysa. Orgida yaryar oo ay yamantu qaadanayso oo yaryar geesbuciid ee kuuskuusan, kuwa waxaa la siisanayaa 54,000 ilaa 50,000. awrtii geelii waanu ka nimid, geel waa 9 milyan, waa 8 milyan, waa 7 milyan, waa awrtii geela dhalay 1,400 oo doorar baa saa kala kalisanayay. Qaalmaha 4 milyan iyo 3 milyan inta u dhexeeya, qaalimada 400 iyo 300 inta u dhexeeya doolar. Wallaahi dadka reer guuraag ee xoolaha laga xayiraad laga qaaday way mahadnaqayaan, waayo horta dee dalka Soomaaliland aynu joognaa dhaqaalihiisu waa neefkan xoolaha. Inkastoo ay maqan tahay haykalkii xoolaha ilaalinayay miyigana ay ka maqantay, dowladdana ay ka maqantay, annaga iyagan dhex joogana ay naga maqantay, waayo saylada imkaanu dhex joogna wax biyaa ma leh, wax biyoy leeday xataa oomayn dee meel laga waraabiyo ma leh, biyo ma leh. Hay-ad baa beri dhowta loo samayso, boodad noo iibisay, taangiyada waa sii sawiri kartaa, waa kuwa halkaas saaran, waxba laguma shubo. Golaha deegaanka ayaa ka mas-uul. Geesta kalena dadka xoolo dhaqatada ah ee waqtigan soo gaadhsiinaya xoolaha nool saylada magaalada Hargeysa ayaa iyaguna aad u soo dhaweeyey suuqa ay kala kulmeen saylada xoolaha waqtigan, waxaanay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay xoolahooda ku helaan lacag aad u sarreysa oo ah lacagta doolarka. Waxaana yidhaahdeen geesta kale mar ay warbaahintu indhaindhaysay xaaladda ay ku sugan tahay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa isha warbaahintu ay ku dhacday inaanay wax biyo ah aanay lahayn saylada xooluhu, oo inta ay xooluhu ku sugan yihiin saylada aanay helin wax biyo ah, hase ahaatee waxoogaa cawsa ay iib ku helaan. Shaqadan xoolaha nool iyo xanaanayntooda ayaa waxaa mas-uuliyadooda iska leh marka ay yimaadaan sayladaha xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Hargeysa, dowladda hoose ee caasimadda. Hase ahaatee waxaa ka muuqatay inay ka gaabisay u adeegista xoolaha nool waqtiga ay dhoofayaan ee ay ku sugan yihiin sayladaasi xoolaha. Cumar Ahu Cali, Star TV, Hargeysa.